maal alla keenay gabadhaas aan baadiyaha ka keenay gaariga shaqartiisa xinkiisa qiiqiisa ka carari jirtay baa hadda igu keentay igu kibirtay walla io bila io talaana aqaana meelaan ka tuuray u keenaday ha shaahay ii keenwariya ila soo dhaqso qaylidiisaan la yaabanahay subxaana allah qaylo badanaa annagaa dhuq soo guursanay faa'iidaha lagama helaaye gurigan cilladii soo dejiyay dhuusadaadii qaylidaada iyo dhiikarkaaga u taaglay aninood igu dartay waa idili gaartay wadaha maxaa kaa qaldanio maxaa kaa qaldan ani laba mid ii soo gal inaad gurigan ii sharaxdi kor ii hoos inaad dahab ii gadid ama inaad banaanka ka baxdi bacdaada waatan aad qaadanaysaa bacd maanaa waxaa sii keenaysaa bacdaada waatan aan ku dhahay hadal badan ma jiro waryaa anaa duq xun soo xarasta dhiikar qabo oo xaaqada meesha igu buuxi iga bax hadda naa iga bax wadada ku qolqol naaw iga bax hadal ma rabiyaan kuya iga baxaa hadda iga qol halkan this is america wariya anigi uma buuqi kartid ma fahanta waa yeelyo wuxunkoo dhacdhace oo qawowga duu imaaday xataa ugogsan kara bakaas bacdaada qaado hadal badan miyii wadi kartid bacdaada qaado bax halkaasaan kugu guranay wanaan ku wacaya hadda hadal dambe soo celisid soco wariya halkan ka bax bax dalaayo ku qaaday kabahaaga xataa meesha isugu jira bacdi kugu jira iga bax banaanka iga bax banaanka iga bax